ku hormaro markii hore waxaad ahayd nin sunni ah si fiican u aaminsan ku qanacsan kabacdi sidaad ii sheegtay waxaad noqotay shiico maxaa keenay inaad shiica noqotid oo aad sunninimadii ka tagtid oo shiicada aad kamid noqotid waxaan odhan lahaa dhowr waxyaabood oo isku tegay ayaa igu kallifay inaan u guuro madhabka shiicada oo runtii ah madhab aan laga aqoonin bulshada soomaaliyeed dhexdooda. Dadka soomaaliyeed waxa ay si weyn ugu qanacsan yihiin in ay sunni yihiin, shiicadana waxa ay ka aaminsan yihiin gaalo inay yihiin. Sidoo kale waxaa jirta soomaali badan oo diinta islaamka ka baxday, isku meel ayayna ka joogaan dadka soomaaliyeed marka loo eego dadka diinta ka baxay ee kristanka qaatay iyo kuwa shiicada noqday. Marka adigu sidee isku aragtaa? Runtii waa fikrad ay dad badan qabaan oo xaqiiqo ayaad sheegtay. Shiicada iyo sunnigu iskuma haystaan Ilaahay, Rasuulka, Qur'aanka Kariimka, kabcada Kariimka, soon iyo salaad iyo xaj. Masaa'isha la isku haysto kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid a rasuulka suuban sallallahu calayhi wa aalihi wasallam markii uu dhintay ummadda inuu hogaamiyeyay ahayd ma Abuubakar mise Cali tahay. Marka waxyaabaha la dhihi karo waxa waa ku qanci weysay oo sunniga ayaad ka weysay islamarkaana bedelkooda waxaad ka heshay shiicada maxay yihiin? Nabigeenna suuban calayhi salaatu wasalaamu calaa aali maadaama uu ahaa isagu qofka noo fasiray qur'aanka oo diinta noo sharxay markii uu sii dhimanayay ummadda dardaaran buu siiyey. Waxyaabo badan ayay soo bandhigeen oo qaladaad ah oo shiicadu ay leedahay. Waxyaabahaasi waxaa ka mid ah in asxaabtii qaar ka mid a ay aflagaadeeyaan. Marka adugu aflagaadadaas ma ku qanacday? Mana dhihi karo shiicadu si guud oo si wadar ayay asxaabada u aflagaadeeyaan. Shiicada lafteeda hadduu dulduleelkaasoo kale mustaqbalka iiga soo baxo dee iyada lafteeda waxa weeye anugu qof xaqraadisaan ahaye kuma sii jirayo, laakiin towxiidka inay Cali kusoo daraan shiicadu sideedaba yacnii waa haddaana ka hadlaynin dacaayad ma dacaayadda laga sheega mise xaqiiqada. Meelaha aan tegay waxaa ka mid a magaalada Karbala oo ah meesha uu ku aasan yahay Imaam Xuseen oo ahaa wiilkii nabigu awowga u ahaa, nabiguna uu yidhi Xuseen anigu iga mid yahay, anna Xuseen baan ka mid ahay. Waxaa ka mid a magaalada Najaf ama magaaladii horaan loogu yaqaani jiray Kuufa oo isla koonfurta Ciraaq ku taalla oo uu ku aasan yahay Imaam Cali ibn Abi Daalib oo ahaa saxaabi jaliil ah kana mid ahaa dadkii ugu waaweynaa Ahlulbeytka. Meelaha kale intagay waxaa ka mid a magaalada Baqdaad oo uu ku aasan yahay Muusal Kaadim oo uu ahaa wiil uu Imaam Cali awowsa afraad u ahaa oo uu dhalay nin la odhan jiray Jacfaru Saadiq oo ku aasan magaalada Madiina uu aabo u ahaa. Waxaa ka mid a sidoo kale meelahan tegay magaalada Saamara oo ku taalla bartamaha Ciraaq oo ay ku aasan yihiin laba imaam oo ka mid a imaamyada Ahlulbeytka iyagana aan soo siyaartay una soo duceeyey kana soo ducaystay soona barakaystay. Sidoo kale waxaa ka mid a waddanka Iiraan waqooyigiisa magaalo ku taalla oo la yidhahdo Mashhad imaam ku aasan oo la yidhaahdo Imaamu Caliyi Rida oo uu Muusal Kaadim dhalay aan isagana booqday ka mid bay tahay. Marka meelayowgaasaa ka mid a meelaha barakaysan ee aan booqday.